waxaa lagu soo gabagabeeyay deegaanka Burdheer ee degmada Cadale isla markaana la keenay suman iyo sumeyn heshiis nabadeedna laga gaaray culadii u dhaxeysay beelo walaalo ah waxana in ka badan muddo sanad geed fadhi u ahaa masuuliyiin dawladeed madaxweynayaal hore madaxweynaha Hirshabeelle siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka kuwaas oo ka mira dhaliyay heshiiska laga gaaray culadii u dhaxeysay labada beelood ee walaalaha ah ugoreen waxaa goobta hadalka jeediyay wasiirka dib u heshiisiinta maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdullaahi Maxamed Cumar xildhibaan geedi oomane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha Shabeellaha dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile. Bacda salaam, aniga maanta wax badan iyagama furra maadaama wasiirka dib u heshiisiinta aan ahay madaxweynahayagana joogo waxaan rabaa inaan iraahdo marka hore farxad gaar ah ii tahay in maanta ay arrintaanu yacnii meeshaan ku dhammaato 13 bilood 14 bilood ka bacdi la soo gebagabeeyo gogoshaan iyo tii ka horaysaba muddo dheer oo yacnii dadaal badanna ay muujiyeen waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda ka qayb qaadatay oo hadda gadaashayda taagan duubabka dhaqanka haday tahay hadday madaxweynayaal tahay iyo hadday guud ahaan dowladda Hirshabeelle xildhibaanadeer iyo dhammaan ay tahayba waxaan rabaa akhyaarta labada beelood qowlan wa ficlan inta ka qayb qaadatay ma iloobin Sheekh Cabdiqaadir Soomo iyo Sheekh Ciise oo runtii gogoshaan ayagana u ahay udubdhaxaad ama tiirdhaxaad waxaan rabaa kelimadeeda inaan iraaho waa mahadsan tihiin inta aqbashay qaraabada ahayna waa mahadsan tahay waxaan rabaa warku inuu bato lama rabee maanta meesha aan taagannahay iyo waxa la gaaray wanaaga in laga faa'iidaystaysan gadaal u noqday muhiimadu tahay muddo 8 sano ayuu ka maqnaayay dadkan reer Burdheer ay meeshaan ka maqnaayeen tuulada waa soo aragtay waxaad u qabtay lamayeeri oo aad u qabtay in dhuxul lagu shidaa dhexyaal meeshaan tuulada ku tiil cid dhahaysa ma jirto midda kalena waan la gubin mooga maana ka maroona daruufta ka muuqato tuulada meeshaan ku taaloo la yidhaaho ceel xarar marka cid olaad ka macaashta la waayay marka waxaan rabnaa haddii la yidhaaho habeen dhoweyd labada beelood way isu keennay adeer hebel waxay kula taha ma dhihin annagoo nabadoora guubayno ciidamada saraakiisha amniga ay nabadoora guubayso waxaad ogtahay in uu ku baxay sarkaal allah subxaanahu wa tacaala ka sokow waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne sheekh shariif iyo madaxweyne cali guudlaawe iyo ugaaska imaamka iyo guddiga ka socda buduleed ee nabadoon cali jeesto ama guddoomiye cali jeesto oo ugu horreeyey iyo saraakiisha iyo qaybaha dowladda Hirshabeelle ee garwadada u soo ahaa waa u mahad celinaynaa waxaan ku faraxsannahay in heerkan la soo gaaro dadkaanu waa dad walaalo ah waa dad aan kala tegi karin guusha maanta la soo gaaray guulo badan oo ka horreeyana way jiraan dad sidaan oo kale walaalo ah ayaana laysu id hadda ay sameeyeenne waxba kama jiraysa haddaa idinka ballan qaada weysaan inaad wada noolaataan isla degtaan isla noolaataan wax isku qabsataan aniga tuuladaa markii igu dambeysay ilaa 200 guriya ka dhisneed suuqee laheyd weliba dadka suuqa ku ganacsada ugu badnaa cabdalle ahaayeen iyo celi nabadoon cali jeesto oo ah guddoomiyaha dib u heshiisiinta colaadahaasi iyo nabadoonnada labada beelood ee heshiiska dhex maray axmed saleebaan iyo macalin jaamid ayaa si wada jira uga hadlay madasha waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadatay ayaan leenahay waa mahadsantihiin waxaan si gaara ugu mahad celihaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo abniga dhulkan lagu joogo oo sharafta iyo qiimaha badanne oo sida aan jeclaysano quruxda badan nolosha shaqeeya iyagu soo diray ayaan leenahay waa mahadsan
لمدان عدودو إلي عمرية عبدالله عرورة ليراهو وأبقال إسمان لكن يجو ويسكدو يهينو واح بضانو أبقالك أن كده حينا كده حيي أو صاحب تنما أو إسلا قوريدا أو إسلا دقيدا أو إسلا عبيدا أو إسلا عنيدا أو إسلا جريدا وحالا قرهبا داتكو مركو صاحبي هاي وحالا قرهبا صاحب تنما دوضا إني قارتو أولاد إيوغا أي مهدنا كدب وحان هل كان كبالن قادا بيش عل عمر مانتا وحا كدن بايا نبادي قادتي عبدالله عرونا نواقاتي قعن برنا واكو قبينا مامولك نوالا شغيهنا وحا إذب درنا قعن تانكو سو قبينا وانا سو شيغينا آذا نو مهسنتين بغولك إيا تمنك يا أفرتان إذن سلاما دمانتين أغاس محمود علي أغاس إيا إمام داهر إمام محمود عمر أيا دنكو ذا هذا الكاقاتي إد كاستا أو كاقيب قادتي هدي أهان لهي دولة فدرالكا أوه رأي مدحوينة حسن شيخ محمود oo noo soo diray ciidamada amniga qaranka naba sugida iyo daraawishta waxaanu kaloon u mahadcelinaynaa talisyada ciidamadaas laga soo diray qof kasta oo xoog iyo xoolo maskax iyo maalba ku taageeray arintan waa u mahadcelinaynaa waxaan leenahay jasaakumullaah khayran intaas kadib olaadan ona intee soo jirtay sida hadda la sheegana maamulka Hirshabeelle wax badan uu ka soo qabtay لكن جب جبدي ذي أيام أنتي إلهي أو كذي جي وعن رجينا يدو ما لحظنا نو ما رتي خلينا نقول كذي دونان إمام كنا كذي عيد دونه وعن لنا لبدا نقول سوى لنا تاريخان هيس هاين ولا هاين إني وحودي سوى عشران لبدا عن ما أنت ماشى لقوا أمكاي وحال اللي سكره أبو عبد الله عروني إل عمرو وحال اللي نبى دونه واحد دقايا علماء الدين ضل يرو واحد برتهي أقويها نودن علماء الدين يهوان انت امه اسلام ملاد هاد ليدهين ولالكيناتهين مرضا حسيناتهين ادي الى هي ما دب اذن بالله انغا هردي مكرن درس كان كن هي ديغانكا دوب كيان دين نهي دد كان كدلانو بالال هاد نوتهين ادي دب اذن هيستو ابقال علوشي سياتهين ملك سي افافيس مدحوينها الدولة قبلت كير شبيل علي قول لابا حسين ايا شيغي ان قعن براي كو قبان دونان افنا وضياشا رونتي دباتة ديگان كان كان عضي اد ايا نوغا حنا هاي وحينا اهدا دباتة حنون بدن سيدا اي كورنا عضينا قبجوغ ايا نوغا هايناي ما اهين ان لغو ديري راي عالنا لغو ما ديرين عقارنا لغو ما ديرين بير دكتي دانا لغو ما دقال من ee dhalinyaro fidna wadayaala ayaa dadkan fidna dhex dhigay fidnada ay dhex dhigeenna waxay sababtay in sanada sanawaad la kala magnaado in dad badan oo qaali ah lagu waayo in deeq lagu waayo in ma aragtaya agoon maanta laga korinayo ayaa dadkii talada xumaay ee taladooda ay jiidatay intii kaleentood ayaa laga dhaxlay aad iyo aad u mahadsantiin dhibaatada deegaanka ka dhacday dhibaato la soo koobi kara ma ahan inta dhamaato Allah u naxariistaan leenahay deegaankan aan hadda ku suganahay waan ognahay magaalo ay ahayday waa lagu ganacsanayay sidaanayna maanta u taalaa waa u gurma doonaa sidii deegaankan oo uu soo naqalay sidoo u hayeesay ka wanaagsan waa loo gurma doonaa idinkana inaad nabadgelyada ka shaqaysiin aan idin ka rabnaa labada daraf hadii ay raali ka noqdo deegaankan meeshaan tuulay ahayday waa ogna guriya ku yiilay wuxuu gubto ku gubtay لما كان جار هوستود كوجبتي وهمتي هاي جن عسيه لهذي دبعت بدر أيام نعضي ونفي ماله لما كان جاره لكن وحنا ربنا أنا جا قريه أقوى هري لبعتن كقريه أقوى هري سو بردير أنا جا بحين الدولة ده أنا ديله رال كان نقدر لسه إنه قد جانو مرسين أنا دي تبغى شيء سين تديله رال كان مدحويني هري الصومالية شق شريف شق أحمد أيا أقوى ضمبين قابط هذا الكجديه هدا والدين قرب تايا مدحينا مغلس ما حد هاي ما هو قريه تري مدحينا لسه إنه لبعتن لباتن قري مدحينا عدسا ولا واحد قري عدسا ما ركتن ما يا بالله وين اسقول الله هي سبتار كان وعد بس إن شاء الله هذه وين اسقول كقل المعنى كله قلنا ما راح قرحه أبوك مساعد كأب المعنى مساعد كوت يا رزقي يا هاي أرتا ربي يا هاي ما ربي عقيس أنكر هذا
قرقا مدو يا ويل كان مدو دركا وادبان قرقا مدو دبي مجالينا ويل كان مدو وادبك ويل كان مدو واحد مدعيس كوجرانا هدي لك بحش ويل في عمق مدو ولا اسكو ما يستا وهو سمعها لا اسكو يستا مدو واحد مدو نعم وقت لبكم اجرو لكن حرمنا مدو ما نرفع عنا لا عدال روا هدي قرقا دسك لو عالش وقبل دسك لو دلو وكيل لارك الله فرته محمد علي وهليه يونيفرسال تي في دقان كبور ديره دقمده عضله